بسم الله الرحمن الرحيم ما أنت إن ك جامعة هان وحاء نقبلني برنامج كسابسون حبك معمولك إن دكدة أي أمة مشا حولها كصعدة يو كم بنية دلش كيا سدى أي وسمايان شقوين ككوة جهن إن أي معاميش وجيان على عبتها وسواق عذين سادرت برنامج كن وحاء وحمبارسية هاي وحد شراء أو عن صاهلني dibaatooyin haysta dadka macaamiisha ay alaabta loo keeno kana haysta wadanada ay wax ka soo iibsano saadarteed waxa seminaarkan loo qabtay dad dhalinyaro ah oo da'yar inay ka faa'iideystaan oo baahidaasi ay qabaan suuqyadeena bakaaraha xamirweyne meel waliba ay qabaan iyo dhamaan goboladu ee ay alaabti ku soo iibsadaan $3,000 soo rarideeda iyo keenideedu ay ku qaadanayso $20,000 in ay u bedelaan inay si fiican ugu keenin karaan lacag inta ka jaban ugu keenin karaan marka waa seminar laga faa'iideysanayo noqon doonana shaqo abuur oo ardaydani maskaxdooda inta ay tuujiyaan aanu ugu tala galnay inay keenaan fikir fiican oo looga faa'iideysan karo habka ganacsiga ta kale waxaan ugu baaqaynaa dhamaan bangiyada maalgeliyayaasha in dadkaasi aqoon ahaan dhisan ee fikradaha la imanaya inay ku maalgeliyaan halka ay dad fikradihii aqoon aan u lahayn ay ku maalgelin lahaayeen insha Allah waynu isoo imani doonaa inaga oo bangiyadana u yeeri doona dhalinyarada arrinkoodana aynu u soo bandhigi doono mahadsanidiin bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Cabdi Fataax Cabdullaahi Cabdiraxmaan runtii waxaan joogaa ama aan ku suganahay jaamacadda Accord University runtii jaamacadeena Accord University seminaarooyin aad u fara badan ayay mar walba bixisaa bulshadeeda Soomaaliyeed mar walba sidii ardayda Soomaaliyeed heer ay u gaari lahaayeen aqoontooda ay u kororsan lahaayeen runtii maanta waxaa qaadanay seminaar aad u qurux badan seminaar waxa waa inaba caadi ahayn waxyaabo badanaa ka fahanay cilmi badanaa inoo kordhay runtii waxaan leeyahay oo ay ku mahadsan yihiin jaamacadeena Accord University sida ay mar walba ay nooga faa'iideynayaan sida ay mar walba waxa waa aqoonteena kor ay u qaadayaan way ku mahadsan yihiin ilaaha ha sharfo runtii anagana waxaan rajaynaynaa cilmiga aan fahannay aqoonta aan baranay inaan bulshadeena kale ah u sii gudbino hadduu ilaahay ka raali noqdo sidii aan iyagana wax badan ay ugu faa'iidi lahaayeen waxaan leeyahay jaamacadda ugu qiimaha badan oo maxaa lahaa ii sheeg Soomaaliland qabsatay Accord University waxaa leeyahay guul guula leeyahay aad baad u mahadsantiin idinkana